deegaanka ka tirsan gobolka waqooyi bari kenya ayaa ka jira abaaro baahsan oo dadka iyo duunyada saameeyeen. Haddaba waxaan maanta aan booqasho ku tagay deegaana ay ka mid yihiin saddex goosa weelmareer, caano jukhur iyo maamuume. waxaa ka jira xaalad bini'aadinimo goobaha qaar, waxaana looga guuray duunyo badan ay markii dambe ay haraad u dhinteen. waa kuwan qaar ka mid ah bulshada oo aan la dhex maray mikrofoonka TV-ga caalamiga soob ka hadlaayo saameynta abaarta, waxaana hadalladood ka mid ah sida tan: dhibka ugu weyn ee nahayo waxaa weeye biyola'aanta, sababtoo ay toosacan hadda wuxuu u sababsaday biyola'aan. waa lood inta cabbeysa, waa la rare, weelmareer baa la geeyay, wuu ka soo dhumay, meeshan buu oon ugu dhintay. degmada hadda aan ku noolnahay qariibu adi saddex wiig maanan helin biyo. adduunyadii aan ku dhaqanayna faafi, bohol faif, caalin juqur, weelmareer, intaasay u kala carartay. maxastana maanta haddii biyo la waayo dhimashay u egta. maanta wixii ka dambe haddii biyo la waayo waxay u eg tahay dhimasha. waan 15 neef erigan hadda isaga bushan isaga ayaa ka hartay ayaa maanta uu caroore ka hartay. dhibsidaasaan u qabnaa ilma iyaka lama sheega duunya hadal kale xaq dhig ilmahaaba la sheegay ilmahaaba biyo haysan marka meelaad u aroori meejaa tagtana meel un dhibaata xoolihii sakaraad adigoo oo tagtay ilmihii ma soo hoobi kartid abaartan iyada eh beryahana maysoo marin muddo hore oo dhexdaasoo hore oo asalba xoolaha waddankan ka dhammaanayeen yay abaartan oo kale na soo martay saddex afar habeen neef asalba ooman oo lix soo qale oo saddex afar habeen biyo la'aan barya nafaqa la'aan xaab la'aan barya muxuu fali kabta waa xoolaha lagaga soo tegi kabta waa xoolaha yaa lagaga soo tegi dadki isagana iska badaa ilmaha ku hareen ee guryaha ku hareen guryahay ku baqdinaya guryaha ee ku baqan haddaan ku dhahad shala igu dambaysa biya shale wixii yaraa ee loo keenay raashinka wax wax loogu kariya la waaya haya abaaraan hayaan haya biyaana ooman la biyo oo fasan saakintay ka soo aroorta saakin maxay dhahay yuub sakteen haya yuubis taa u aroorta dhibaato badan ayaa ka dhacday xoolihii baadidii imaatay ee kusoo noqotay ayaa meesha ku ba-een ari iyo lo badan marka insha allahu tacaala waxaan codsanaynaa adduunka amaba dowladaha waxaan codsanaynaa ama hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa gaarka ba waxaan codsanaynaa in muxuu ahaa naloo soo gurmo maxay ahaade maanta lix aan oomanna oon qatanna oo maxay ahaade aridii weeshii shan beri ay qatan ahaayeen shanti beri ay qatan ahaayeen maxay aheede kusoo wada xuuriye waxaa sii kordhaysa abaaraha baahsan ee ka jira gobollada dalka kenya waxaana ka jira xaalad bini'aadinime iyadoo guddiga abaaraha qaran ee dalkani kenya ay sheegeen in abaartan ay keeni karto macluul waa maxamed cabdinuur cabdullaahi TV-ga caalamiga soob deegaanka yumbis ee gobolka waqooyi bari kenya